oo munaasabadani oo ahayd mid ay ku qalinjabinayeen arday baratay farsamada gacanta sida kombiyuutarka, harqaanka iyo waxyaabo kale ayaa ka dhacday degmada Beledweyne ee gobolka Gedo. munaasabadan ay goobjoog ahaayeen arday, waalidiin iyo masuuliyiin kale ayaa ugu horreyn waxa goobta ka hadlay madaxa waxbarashada degmada Farxaan Nuur. xafladan waxaa lagu maamusay ardayda difaaca koowaad ee ka qalin bedelatay harqaanka iyo kombiyuutarka. marka ayaga waxaan leeyahay ardaydaas halkan waqtigooda ee juhdiga ay ku bixiyeen miro dhalkooda hadda ayaga waxaan leeyahay hambal iyo hambal iyo xafladda idinkaas kale soo saasma xafladda idinkaas kale idinkaa linku maamuusay keliya anaga waxaan leeyahay bas inaan inku dhiirigeliyo waxbarashada hadda barateen waa la socdaa wajiyi badan waxaa ogahay arday badan oo dee iskuulaadka dhigato dugsi sare dhigato qaarkood laga yaabaa inay ku jiraan dugsi dhex dhigtaana laga yaabaa wajiyi badan oo qurux badan baa ii muuqdo dadaalkiina aad ku bixiseen maadiga farsamada gacantana idin lagama maarmaan waayo farsamada gacanta waxyaabaha ugu fiican waxaa waaye mustaqbalka iyo ayatiinka aad ku anfici lahaa waayo marka dee dadka kombiyuutarka dhameeyey iyo dadka harqaanka dhameeyey waxaad haystaan fursadiinay aad magaalada shaqadoon ugu noqon lahdeen adduunka hadda xilligan la joogo waa laga tagay heer bis lagu kalsoonaaday maadiga caadi lagu kalsoonaaday academic bis in lagu kalsoonaado laga tagay farsamada gacanta ayaa hadda waxa ugu fiican adduunka hadda ay xaalada hadda lagu jira kuugu fiican oo uu shaqo abuur badan ayaga wey marka farsamada gacanta waxaan bogaadinayaa ardayda baratay maamulka iyo machadka oo balad xaawo dhammaantiin waxaan leeyahay dee in laga bogto oo si fiicanna lagu faa'iidaystaa intaas aan leeyahay kelmadeed intaas kusoo koobaya waana maasitii dhammaan hambali hambali marka aan leeyahay maasitii sidoo kale waxaa goobta ka hadlay isku duwaha wasaaradda ganacsiga ee degmada mudane maxamed kaafi aadan maamulka macalimiinta marti sharafta ardada dhammaan waxaan ku salaamayaa salaanta islaamka asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu magacayga waa axmed kaafi waxaan ka socdaa wasaaradda ganacsiga waxaa farxad ii ah maanta inaan qayb ka ahay qalinjibinta difcaddii koowaad ee balaxaawa technical evacuation and training center waxaa sidoo kale farxad ii ah inaan arkayo dhallinyaro isugu jirta habli iyo wiilal oo aad u daayar oo maanta qalinjibinaya taana waa ii farxad kale oo gooni ah intaasi kadib waxaan u mahadcelinayaa maamulka iyo macalimiinta iyo hay-adda qaybta ka ah ama taageertay waxbarashadeenna kombiyuutarka iyo barashada harqaanka ugu dambeyntiina waxaa munaasabadda soo gebagabeeyey qaar ka mid ah ardayda iyo maamulaha iskuulka sheekh aadan qarash waa inaad mar waliba wixii aad barataa aad ficil ku samaysaa oonaad guryaha la fadhiisan sidoo kaleeto waxaan aad ugu mahadcelinayaa intii gacan mugweyn ka geysatay ama soo qabanqaabisay barnaamijkan friiga ah and also every new day is another chance to change your life don't stay home and don't say I can't you can everything and also I appreciate my teacher who give me for this golden opportunity to talk for the in front of people and time is not our side I wish all the best assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh gobollo badan oo saas waxaa jira iskuul aan ka soo sameynay oo bilow ka soo bilownay marka taasina waxaan igu dhiirigelinaysay dadkan aad adigu fursadan aad hesheen ama caruurtaada ay heleen mayna helin marka sidaasaan horta meeshan u aasaasnay waa iska bilow waxaan rajaynaynaa insha allah barnaamij weyn oo maaragtay waxtar leh oo dadka anfaco oo shaqo ay ku helaan walaalka hadda nagala hadlaya wasaaradda ganacsiga waad maqlayseen maaratay in shaqo abuur iyo barnaamijyo la soo wado qofka hadduun waxba aqoonin oo wixii uu mameelu ku istaagaba lahayn waxay leeyihin khasaarooyin badan waxaan insha allah kusoo gabagabeynayaa laba qodob waalidiinta ayaan rabaa inaan talo yar siiyo oo ah caruurta ayaga waxay bixiyaan juhdigii iyo kharashaadkii iyo fiigii oo aad u adag laakiin waxaa muhiima inay la socdaan macalimiinta iyo waalidiintu inay wada shaqayn leeyihiin aad bay muhiim u tahay cabdiwahaab cabdiraxmaan cabdi cabdiwahaab bulwaan warbaahinta qaranka beled xaaw